Ku soo biir kanaalka Sahanka Dunida oo subscribe saar haddii aad ku cusub tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sidee lagu ogaan karaa inuu qofku been kuu sheegayo? Awoodda lagu ogaan karo beenta waa mid ka mid ah waxyaabaha muhiimka u ah maareeyayaasha iyo milkiilayaasha shirkadaha iyo warshadaha. Sidoo kale xitaa qofka caadiga si ay u aqoonsadaan beenaalayaasha ku dhex jira nolol maalmeedkooda. Sidaa darteed waxay u dhaqmaysaa inay tahay gaashaan badbaadin ah oo kaa caawinaysa inaad ka gudubto dhibaatada iyo khiyaanada ee qofka beenta kuu sheegayo. Taa kadibna waxaad baran kartaa qofka beenta kuu sheegayo. Midda ugu horeysa dhoola cadeynta beenta ah. Dhoola cadeynta beenta ah ee isaga ku soo arooreysa inta uu hadlayo waa mid muddo dheer soconaysa kadibna hal mar si lama filaan ah u joogsanaysa. Tanina waxay calaamad cad u noqon kartaa inuu beenlow yahay. Muuqaalka wajiga wax xiriir ah lama lahan hadalka. Mararka qaarkood qofku wuxuu ku yiraahdaa waan ku jeclahay, laakiin ma kontarooli karo sankiisa iyo madaxiisa. Xaaladdaana waxay muujinaysaa in aad isaga dareento. Inta badanna inta uu hadlayo afkiisu waxa uu sameynayaa oo keliya dhoola cadeyn, waxaana dhaqdhaqaaqayo oo keliya afkiisa. Laakiin marka laga hadlayo dhoola cadeynta wadnaha ka timid ama qalbiga, taasi waxay ka soo muuqataa dhabnaha iyo indhaha, waxayna ku dhici kartaa xaalad raaxo leh. Celinta qofka beenta sheegayo. Qofka beenta sheegayo waa qof inta badan aan deganeyn marka uu hadlayo, maxaa yeelay wuxuu bilaabi karaa inuu madaxiisa dib ugula soo baxo meel ka baxsan jirkiisa. Qofka beenta sheegayana marka uu wax meel dhigayana wuxuu meel wax dhigaa isagoon garanaynin inay ku habboon yihiin iyo in kale. Macnaha guud ee hadalka beenlowga. Hadalkiisu waa wareersan yahay. Markaad weydiiso wax su'aal ahna wuxuu kuugu jawaabi doonaa qaab aan lagu qancin. Qofka beenta sheegaya sidoo kale laga yaabo inuusan si fiican uga hadlin arrinta uu ku jiro, wuxuuna u sheegaa dhagaystayaasha tafaasiil aan raaxo lahayn. Calaamadda kale ee lagu xaqiijiyo qofka beenta sheegayo. Markii meel la isugu yimaado oo mowduuc laga hadlayo, mar walba wuxuu u beddelaa si dhaqsi ah asagoon dib ugu soo laaban mowduucii hore. Waana inaad isbarbar dhigtaa dabeecadahan aan tilmaamnay ee uu leeyahay qofka beenta sheegayo iyo dabeecadaha qofka caadiga ah